saaxiibkay horta habeen wanaagsan abti gabdhaha soomaaliyeed xuf waay gabadha la sheekaysana abba video call makaa soo wici kartaa leedahay ha soo wici kula laakiin wax yar kadib wax yar kadib waa qubaysanaya ku dhahayo maxaa sabab ina video call loo qubaysto mase waxa waaye budadiya wejiga lasoo marsanaa fiintaa la kala jebinaa faroryaha la marsanaa dhuxula la xariiqa maanta dhan sunyaha iyo meelaha la gudsinaa warxaas ka dhaafa dhadhmi gabdhaha u sheeg warsaxan waxaan ku sheegaa hableenu saaxib waa qaali ku dhay sababtay qaali ku yihiin ma ku sheega waa qalanjo lama heli karayo teerkoy bay dhaaman moogtahay dadkana ma qalanjooyin weyn waa ognahay maasha allah qalanjooyin weyn laakiin fiintada faruryaha la marsanaa naga dhaaf fiinto maaha wata lagu qalday adiga oole ha ku soo jideeta midfiinto budada oo soortay wejiga marsanayaan indhaha sunyaha maata dhan dhuxule ma marinayaan gabadhii markay hadda u salaanta ama aashu misid inta dhan gees dhan waxaa kaa soo raacaya fiinto geeskaa dhan budaa kaa soo raacayso sunihi hadaa wejigu saatagabka dhana laakiin waxaa waaye budada kusoo raacayso loo gea taas fifa budo fiinto laakiin fiintada iska kale yareeda faruuriya dhan fiinto laakiin niikabka naga daayade iniguna hadee faruuryaha fiintada ka dhaafi waayaan ee wejiga budada ka dhaafi waayaan ee sunniyaha dhufasha ka dhaafi waayaan gabdhaha soomaalimaho gabar waxaa la rabaa dhaqanka soomaali dhaqanka hor muxuu ahaagabadha markay madowdahay waxaa waaye wejigeeda maxaa la dhahay macaan waane gabdhamarkii aan waxaan ka helaan ku shaay gabartu markay saa usii laafiyoonaysa si dhaqaaqaysa soo jeesato kada ay labadana saddex shan yihiin qeyr badan ninkaa macsalaame beri dambe etoobiya u socdaa waan duulayaa etoobiya etoobiya duula marka isuu duceeye ma garatay marka habloo dhanna salaamsoomaali lakin badada iska dhaafa dhe mimaa saaxablo badada iyo fiintada warmaa kadaa saax afkooda guud no hadaa ushumismale yaa helay inta faruurti waxaa kaa soo raacay finte kaama soo raacay saaxiib waa qalad weyaa ableen waa qalanje waa dahab weynaa gabdhaha ilaahay naga maqaado ta mustaqbalka soomaaliya soma finte marsadaan waa nacaan mustaqbalka soonaag soomaaliyada soma bisuwaakale yaa cadaa maxay ii sheegay isku jinsiyaay maxaa la rabtay gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed wadnaha inii urna naftana waa niga jecel nahay laakiin markaa fiintada marsatiin waana necbahay aan necbid anaan jecel hadii necb yahay anaan jecel niga xun yahay waxaasdeeyahay maogtahay marka waxaa la xeesee ma gaaro manaaf laxo okay gabdhaha soomaaliyeed I love you.